كامغناي ونبين ميل قطع ويا يا ذي ترطاي لو كاما بحويو قادنو يوي معان مانكا كوغو هيا. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلا وعن أوراق السن دوا ديال كسر دوا ده مركلة إيو دانتا عصب أو فلانقينا دانتا دانا دانتوني كهروي كدوان تهي أو تري وحا أي كساف سن تهي هوي دوا هوي هو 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 عد هو فهمي سيان مركا قفك استمركي هوي لاجرادو جرعك كعيسو قفك أنه يدي جعلين مجلتو gabar kasta iyo qof kasta oo dumar oo dunida joogo oo hooyo sharaf iyo karaamo ayay naga mudan tahay waa hooyoyinkeen marka maanta dhaanto ee loo qaaday hooyoyinka Soomaaliyeed yinu halkan ku falanqayn doona insha Allah abwan makora soo dhaw waa maanta ka soo wasaa shaqtay dhaanto waa dhaanto hooyo waxa soo qaaday muujin shaahid sax waa dhaanto qirada wadato oo de muxuu ahaayay hawsheeda wadato ha marka maradii hooyo laga hadlana de meesha ayda ah ayay halaga hadla ma jiro halaga hadla ma jiro oo qosol qosol iyo un muxuu ahaay qaraaxay ma jirto waa waxa ciilsi walaa ila serious silent ma tokor shib silent miya ayay sooma marka aad aad war dhacayno oo ku socodayno kaso firaam ma hadirtay yeeyal bayra marto hoyo hoyo yaane tartay la feeftin awar markaan ugu horeen hoyo kaso firaamay markaan ugu horeen hoyo kaso firaamay ha ku maxaad hirtay iyo maxaad hirtay iyo ha wuxuu maxaad hirtay iyo hoob bayra marto dhibaato tayada ha hoyo aanay dartay hoyo aanay dartay la feeftin awar راح فيفت النبر ها الله سما قرن هاي هيرتانيو تي وا كوليل كي ديب كي يوم كو هاي قحر كي رفات كي ها هذا هو سما ها محو هاي دي وحي كو ميشن بالك كو جيرو سيم عينا ما جرتو ما بلا هاو هيرتانيو يا ديب يو كوليل ني هوي لا سمرت وا انت سنك سن وا اوغي هاي اوغي هاي قفي ديب لا سمر ما لهن ها دك قار لكن hooyo ku soo xumbay u galaan in yar baan ogsoonin ha xuquuqda leedahay ogsoono laakiin qof asal ku ogaan maalinki hooyadi hadawii ay ka dhimato ama meel dheer ka tagto markaas uu dareemo laakiin dad badan oo waxaan naqaanaa hooyoyinkood la joogo laakiin aan dareen sanayn la dhaqmo hadawii ku hadal celiyo abu hurayra wuxuu asalaa hadalaa canhu markii hooyadii u dhawaaqdo waxa la yiri hooyo muuse dhihi jirin sax انتو بودك سيريتري اه بس قال يا اخوي معكو قبطا صح احترام كلي هادوي marka ka warannik hooyadi ma taan ku hadal cid aan dhaaf waran tahay nana da qayri badana waxa qayri badana ha war hooyoyi keni sidana lo dhaamo adawi sharaf ikraam aniga mudayhin ma tar waxa soo baxdaybo in hooyoyi ki baraha bulsho lagu wadaayo qaqaan wallahi waa hawl kale skada tan dhuucishi ehe qaawana la wadwado waxaa ka xanuun badan iyadu hooyo haday ahayd yahay noqon doontayba ta dhashay maamada dhashay ba ka xanuun badan wallahi dhikar iyo sokor ay qabtay laga yaabo aad aad weyn aad weyn marka ragow ha dumarku yaanu taagsan aad weyn horadeegu duwayaal siga jiray erkadi taagan tahay maahil maaha mayo hooyo wuxuu yiri horaad igu duway halis iga jiray horaad igu duway halis iga jiray ha sax heerka aad ii taagan tahay yani meesha aad ii joogto ama booska aad ii joogto ma hilmaami karo aad weyn oo hooyo runtii abaal badan baan ku hayaa waa sax xaqiiq weyn aad weyn marka hadda uu leeyahay horaadka igu duuday ha dhibka ila samartay markii aan ka hadalno waasaas aad weyn waxaa jiray xadiis hadda ka hor dhowr jeer ma sheegnay waasaas nin baa intuu soo xajinayo hooyadii iyo xajka ma taqaanay wuxuu ku qaaday tunka iyo tunku geey aad weyn markaas uu ku dhawaafay ha dhaafin ku dhameeyay yaa anagu wuxuu ku yiri sallallahu calayhi wasallam nabi oo sama dhameeynin yaani sama gudin abaalka ay u lahay sama gudin sama gudin mayda hal mar oo inaad ka dhacdo aad ku sigaato kari ee naxday naxdinteeda kari baad gudin kari ha
marka hooyo abaalkeeda maba la gudi karabo abaal baan ku heena sharaf iyo karaamo jannada ilaahay kugu bishaaray ilaahay jannada kugu bishaaray wax kale ugu dhigi kara ma laha wuxuu yiri hooyo lama huraan baad hubaali tahay waa sax xaqiiq waxa kugu haboon kuma heli kare maba loo heli karo adi kugu haboon abaalkaaga iyo maamuuskaaga gudo ma jirto ma heli karo soma garan wuxuu yiri hooyo had kastana ducaan ku hibeynaya waa xilli kasta xilli kastoon joogo ducaan ku hibeynaya ducaan baan ku hibeynaya halaas baa iga tabaray maadaama abaalkaaga aan gudi karin waa saas marka waa meesha la oranayo hooyadu iyo waalidka labaduba markii qofku u dhinto shayga keliya uu ka tegayo ubadka wanaagsan xilli kasta usoo duceynayo marka halkaa marka wuxuu kasoo qaatay in ubadka wanaagsani uu hooyadii markasi aabihiiba uu u duceynayo xilli kasta xataa iyagoo nool igo dhintaa mataqaana habeen imaalin duceynaya ilaahay muxuu ahay mafrasiyo marka taasaa mataqaana ayay daliil ka tahay ifka haydaarta ama haydaarta iyo ha ku mudan yani wuxuu yidhi ha ku mudan hantaaq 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 maka waa dhibaato haydaarna waa un dhibaatadii hantaaq sidoo kale dhibaato marka ha ku mudan hantaaq oo haddu goortay timaad waa malagii ama ajashii goortay timaadaan wuxuu yidhi rabbi hooyo jannada iyo harac qabow hooyo kugu casuun sax sooma maasha allah ifka hantaaq iyo yani hadimo midna ha ku mudan oo ha ku rafaadin aakhirana jannada iyo har qabow rabbi kugu casuun aamiin baan leena hooyada waxaa la yidhahdaa adduunka cunugeed inuu la hadlo waxay ka jeceshahay ma jirto ma jirto wuxuu yidhi dhabta igu habaay dad yani dhabta igu habaay huga ii xiraay huga waa dharki waa dharki ii xiraay hooyoy maxaad mar quraa inaan kula hadlaa asa horay u kaco hamigaagu ahaa ha ilmaha haddii fadhiga uku daan hooyada aad uga murugtaa waa saas haddii u hadli waayana murug kalayn ba iyo lafta mataqaana iyo mudataa iyo mudataa marka aad bay u jecleed inuu hadlo mahad inuu hadlo kaco markiiba kaco marka kaco kaco ha soo ma garan marka waa dhaanta qireeda waa tatan ka hadal male haraqaadkayga iyo heerkan aan taaganahay adaa hooyoy in badan soo hawadinayo soo hawadinayo soo waday ha sax oo runtii hooyoy waxaa tahay lama huraan lama huraan ha taasi xaqiiqo wey ayaa tahay nin kasta wuu ogyaa duusa haddaan la iska indhatirayni la iska indhatirayni inuu haraqaado oo meel gaaro wax noqdo heer gaaro iyadaa waqti soo gelisa aada weyn marka lagu leeyahay nin kasta oo heer gaaro dumar baa ka dambeeyo ka dambeyso iyo hooyo hooyo weyaan wuxuu yidhi haddii aan kaa maqnahay oon habeen meel ku dhaxo waa sax hooyo adi dartaa yacni hooyoy adi dartaa hilow kama baxo hilow kama baxo haa
هذا هو مع المانكا كوها يا هلو مكوا تشعيل يعني بهليو أيضا قواها يعني محوها أقوى أنا أرسي والله لكن جعيل ما أنا بهليو حمانا قاني أساس لكن تشعيل أقبت هو يدا ها مبهلين إمالين بكو السيحة دا كو صوكعا ها أدوين مركي عمد كما غمتها ها أدوين أيه وحن فيلا يدان تضح أنا يجو قبل يسوق علي وحركا نكو أكتاه أعطيوه أن سوق قبلني مركا إذيك اللفتين وحن فيلا يا ما أنت فرحادي يقصر كي باك نغا براتين أدوين كومتشيرو قلبي أنا الله تابطي وايو حلقة هذي هويو وي مركا رقو هويوينك الله ترو الله احترامه هويوينك الله احترامه لبك فرادة بدن هذا الوحى يواين دبانا وصو بدن اياي وصو بدن اهل جوجي حلقة جوجي تاسنا بابك لك اهل لينا دلوقتي بابك لو فرادة بدنك اهل دونا لكن مركا ارتد دانتدن دي وحكو سلسان تهدين تي هوي هادوي قافة لوغو هاد ليونك عركتو هادوي مركا اذيك اللفتين محرجين دونا ان شاء الله داد بدن وهذا عاسيال هنا يكوا سقادن دونا أساس وان سلامتين Kamana,